السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمانا خيارتا اشترفتا لأمالك استوجوكتان سودا وادا نوحارنا هالكاني إلان كلوو داقنو نحوكتي ودن بيسي إلان كيرا الصوماليات لغو ديري مغالا دا بورما حرونتا قبلكا أوضل نمركا كلي إلان كاسي متقناي وادنتي وحا ندري ننكا سواء وغاية أسكاري كترسان عيدان كبوليس كأما إلالا دا جامعة دا حوك كلا دوم بعمر تقنية كسر بحي أو عرمه هسي كسابسنا أرض بدن أو كتر سن جامعة ده يوحى إقبال قابينيين مظاهرات إلى جسور جديد تلك أرضيجة حكومة ده لفت هذا ده البدن بعمر تقنية يودان يودا قار كله أو ضت كملنا وحيد هن إنك وحى لود لي عنصريين يه عرمه كله أو فرب بدن بس عرمه هسي ما حق حقيقة halkan baan doonayaa insha Allah in aad kula wadaago xog u dambeeyay balse hadii aad ku cusub tahay channelka bidaan subscribe saaro like share intaba waa muhiim hadii intaasi aan kaga soo gudubno een shalay magribkii waxaan la wada soconay wada arkeenay ninka sana oo maqraati uu ka ahaa baraha bulshadana ku jirtay in inan yar oo dhiganay jaamacadda Camuud in ma taqaanay lagu dilay magaalada Buurama goolka oo dhan مركا دل كينا كاسي وحا متقانا كيميت حضال هين فربادا مركا هوري إنا كاسي وإنان ري بودانا بودان ومتقانا يوكسو تشيدي عرضي دا موها ري بودان وحكبر تجامعة دا عمود يومتقانا يوكميدها إنان ير أو دائر يومتقانا يوها جامعة دا وليبق وحاقسان يقابتا انجينيرينك مستقبل إفايو يومتقانا يولها إن كستا أو قف كستا با أو هديديلي باكي أوليها لكن مدى الله إيضان مطغانا إيميل أي كو قرانتحي إن أساقا رجبو حبا أو قبي إن إنجينيري كتنمايو كدي من الشقب اللابو عن فعوتات كيسي إيا أساقا نفتيسي إنتبا بلسه إي بي وحا أو قدري إن مركا أو سوغارا قيبتا اللبات جامعة دا إن هالكاسي أي وقتهاي نولشيسي مركا dadka inta badan waxay isweydiinayeen inankan waxa la yiri markii uu horeeyay jaamacada cashirkii madqana waa qaatay kadibna waa galbaday gurigiisu aaday balse waxa uu soo ilaaway taleefankii isaga uu lahaa ku soo ilaaway jaamacada dib u soo noqday markii uu yimid geedka la gareeyayna askarigii ba madqana u diiday marka dadka qeyba sibi uga hadleen koo wax yiraadeen isaga iyo waxaysaf dhaafay askarigii ma taqana mesh ilaalinayay muran ba dhaxmaray kadibna tan gacan ka hadal iyo isku bedeshay dadka qaar waxay dhan maya ma aheen ee yarka waxa uu watay calanka Soomaaliya dhar calanka Soomaaliya ayuu ma taqana uu watay taasi oo ay ula jeedaan in aan wad ogeyn een maalmahan dambe in xoga een uu jiray rabshado ama qalaalaysa ee dadka ee reer Buurama ay ma taqana ay sameeyeen ay dhahayeen innagu Soomaali weyn baanahay iyo wax lamida iyo hata gabar aan arkeenay matqaan lagu xiray magaalada Buurama loona xiray calanka Soomaaliya ee xiratay dirti marka dadku inta badan xagaasi ayay ka eegeen balse ardayda rebudan ee wax ka barta jaamacadda ayaa matqaanaya xaqiiqda iyo waxa jira ka sheekay waxa ayna sheegeen in arintaasi ay tahay waxba kama jiraan yarkan inanka la dilay in wax عنصر نماء وصل لكل من إن وصل جرين وحمت قناعي أه إن علن قوتي بل سأي هاد السجع يو إن أسكرجة ومت قناعي أفجرم واجي كدي من جعان كهذا القاسي ماشوا خد عاي كدي من الصواب صدي بل سه وحيله مهدي أه مركبة إن نك جعان تجستي جعان كدي لها إن لقبتي وهذا وكجرة جعان تا معها لا مه أمنجة iyaguna ay wadaan matqaanay baaritaankiisa marka wax kasta horto in laamaha amniga in looga dambeeyo maadaama iyagu matqaanay ay wadaan baaritaanki ardayda qaar ba waxay ay dhahayn aan sameeyno mudaharaad laga soo horjeedo in ku doonayna matqaanay cadaalad marka qofka cadaalad uu doonanayo waa markii gacan ku dhiglaha aan gacan aan lagu heenin qofkina cadaalad matqaanay u waayo لكن si hadda maadaama ninkii gacanta lagu hayo laamaha amniga baaritaanka ma taqanay ay wadaan waa in ma taqanay lagu xushmeeyo iyaga ma taqanay ay ka soo saaraan go'aan
waxaan ognahay in arday badan oo comfort ka timid in mataqanay ay wada joogan in Hargeysa iyo in Boorama inta mataqan inay wax ka dhigtaan jaamacadaha meeshaasi dadka Soomaaliyeed waa isku wada mid waa dad mataqanay wada hal ah wax barashadu way ka dhaxaysaa fanku ka dhaxaya wax kastaba waa ka dhaxaya balse wax kaliya hada mataqanay dadka u kala soocan waxa uu way waa dhanka maamulka iyo dawladnimada taas ma mataqanay isku khilaafsan yahay laakiin inta kale Soomaalidu meelay joogtaba kan jigjiga joogay kan gaaris joogay kan muujis joogo ama kan buala joogo isku mid weeye ma kala duwana marka muhiimadu waxa ay tahay kaliya waxa way in mudaharaad iyo qayli iyo baaki mataqanay ardaydu inaysan sameynin balse ay sameeyaan in markii la waayay cadaalad in markaasi wixii la gudboon mataqana ay sameeyaan bal aanay ku joodiyo qaar ka mid ardayda jaamacadda Xamuud ee waliba ka soo jooday Puntland jaamacadda Xamuud dhigtana faculty engineering ka safar moor in waxa dhacday inuu galabtii uu galay imtixaankii finalka ahaa uu kaga gudbay safar moorka uguna u gudbay juniorka in wuxuu si nabad ah ku soo dhameystay imtixaankiisi xaafadiisa ku yimi waxa dhacday inuu taleefankiisi ama mobilkiisi smartphone ka aha uu ku soo ilaaway xaafadiisa in jaamacadda ku soo ilaaway ka bacdina uu damcay inuu jaamacadda dib ugu laabto kana soo qaato taleefankiisi in sidaa daraadin halkaas ay ka dhacdinay is afdhaafaan ciidankii joogay jaamacadda in sidaasna walaalkayo ay TC ku noqotay waqtigiisina uu intaas ku dhamaaday waxa kale oo jira warar soo jira in Ibrahim uu si tacaana Soomaaliya ama uu xinaacana Soomaaliya in halka waxa ka cadeynaya inaanu Ibrahim wax aanan sidan wax aanan xinneyn ee uu ahaa arday imtixaan soo galay abdi imtixaan ku jirayna uu ahaa hawlahaasna uusan ku jirin in marka waxa nasiib darro noqotay xilli kan inay soo kiciyay in walaalkayo oo meeda warar been ah lagu laro dhimashadiisa ama taasidiisa waxa leenahay in kolle kiiska hadda in dawladda gacanta ku jirta kula jirta waan la wadaa in heer jaamacadeed iyo heer dawladba insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si cadaalad ah ku dhamaan doono kiisku waxaan kaloo halkan rabaa inaan fariin uga diro arday badan iyo xansuuq ku jirta oo leeyahay in bari subaxa leeyahay waxa dhici doona mudaharaad in waxaan halkan uga sheegayaa dhamaan ardayda jaamacadda Xamuud inaan balan loo yeeran baladana iska fogaayo kiiskuna meel fiican marayo marka Ibrahim uu cadaalad waayo ka bacdina wixii la sameyn lahaa markaas ay gudboon tahay laakiin marka hore aan laga warsugo dawladda inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sida ay walaalahayba ka dhawaajiyeen horta waa dareen aad u xun kaliya aan halkan waxaan uga dirayaa faamilka uu ka dhintay hooyo aabe samir iman allah idinka wada siiyo kaliya kama uusan dhimin waalid ummada Soomaaliyeed oo dhan uu ka baxay mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan aad tacsi ugu dirayaa hooyadiis iyo aabihiis iyo faamilka uu ka dhintay oo dhan samiri imaalahan ka siiyo kitaabkiisana gacanta midiga allah ka siiyo intaasi waxay ahayd waa hadalkii ardaydii ka soo jeeday Puntland ee mataqanay ka hadlayay dilka inankan marka kulley wixii kale ee ka soo kordhay xogna insha allah halkan baa idin kor wadaagi doonaa hadii ay baydmo daawadayaal intaas aan ku soo koobay barnaamijkan aan ku dulmeerinay ama aan ku kormeerinay xaaladii u dambeeyay ee inankiira lagu dilay Boorama wixii ka soo koran insha Allah halkan baan idinku wadi doonaa intaan barnaamijkan kan xukumeyno nabadiina.